kumishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay qaadashada kaarka codbixinta gobolka Saaxil halkaas oo maalmihii u dambeeyay ay ka socotay ugu horeynba hawshan iyo sida ay u dhamaatay waxa ka warbixiyay gudoomiyaha kumishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Saaxil Xaamud Cali Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kumishanka guud maanta taariikhdu tahay 9kii bisha 2023 waxaa loo soo gabagabeeyay kaar qaybinta codbixinta لحظة في دوما كان أحد صاحب ماي دمان لبي لاتك جوبوت يا جوبل كا هذا واحد سوق عارف ترهان إلى ثمن جوبوت أنت كلمة تجيب كده ما يقصد شراء يقول نبض قبة هرشينا ما شاء الله نعاوس نص وضع حرودان عن أدوم هلا غيا شغالي هي كوميشن كا جوبل هكش غيني هاي سجال كيتشو حي نص سوق جوبوبي labii labaatankii goobood ee gobolka Saaxil ee kaar qaybinta way soo gabagabowday waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka gobolka mara saabka maayarka ee maareeyaha dekedaha dhamaan madaxda gobolka oo aad noo shaqeysay taliyaha qaybta buliiska iyo ciidamadiisa aad baan ugu mahadnaqayaa oo ah laf dhabarta aan ku shaqeynaynay ardayda jaamacadaha ee ka qayb gashay hawlgalka jaamacadda badda oo ahayd xarunteedii rugti aanu joognay shaqaalaha komishanka doorashooyinka heer degmo iyo heer gobol intaba waan u mahadnaqayaa sidaas aan noogu soo gabagabowday si amni ah ayay noogu soo gabagabowday alxamdulillaah markastana way dhacdaa inaan kaararka waxna la qaadan waxna la qaato laakiin xagaa bay halkan iskaga soo hagaagtay in badanna way qaadatay intii qaadateen waa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maareeyaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdillaahi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saaxil Cabdi Muuse Cabdillaahi ayaa iyaguna geestooda arrintan soo dhaweeyay waxaa soo gabagabowday kaar qaadashadii gobolka Saaxil runtii wuxuu noogu qabsoomay si nabad leh Ilaahay baa mahad leh waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha komishanka ee gobolka Saaxil ka shaqeynayay oo si hufan oo runtii wadaninimo ku dhahantay noola shaqeeyay waxaa kaloo mahadcelinayaa runtii oo laf dhabar u ahaa ciidanka bilayska runtii waxaan mahadcelinayaa taliyaha qaybta oo isagii ciidankiisuba si hagar la'aan ah 24 saacadood ee goobta 10kii cishaba ay yacni si aad u shaqeynayeen hadal badan ma yaallo oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo si nabadgelyo ayuu noogu dhammaatay 10kii maalmood ee socotay hawshaasi si nabadgelyo ayuu noogu dhammaatay iminkana wax inoo soo wada xiroo sanaaduuqdii wax yar mooyaane waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inta hadhay sanaaduuqda kale gobollada kale ayuu ka maanta dhimanna ilaahay uu sidaas lagu dhameeyo mahad faarax telefishinka caalamiga kalsan tv magaalada berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudud.